بسم الله aad baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed oo meel aad joogtaan baad baan idin salaamay waxaan ugu soo noqday maanta waa maalintii runta dadka markhaatiga loo kala furi jiray waxaan daawaday qolada reer kulmiye la yiraahdo kulmiye xisbiga kulmiye la yiraahdo kuwa ka daba ooya iyo waxay ku ololeeyaan saddex qodob bay ku ololeeyaan dadka waa inaan kala saarno runta u kala sheegno waxay ku ololeeyaan muuse ee sanam buu ahaa ero iyo hebelna may ahayn sanam موسى السلام يوها السلام ياها طلعت كسو غورا قربها السلام بوها كغودها كشقينيا السلام بوها طلعت غودها كاوروريا السلام بوها كجبوتي جوغي اي داو عدي جنجري السلام بوها كو لعقت دبد كسو غوريا سو قادي السلام با هاين كوي مخايتي و خسو شيغي السلام با هاين كوي ددك غدبيني السلام با هاين وخا ميشا ددك جوغبا اي قبيل كشيكت بديدود السلام با هاين رج اي دوبر وخا جري هابلو ku jiray lixooxda soo duub jiray kimista duub jiray waxa ka shaqeyn jiray ba jiray dawada dhaawaca mud jiray waxa soo duub wada jiray muuse waxaan dhageystay iyaga ku ololeynaya reer kulmiye oo ku riixaya ninka erra ama wadani ama kuwa kale ee sanan buu ahaa muuse iyo ina kaahin wuxuu ahaa bahasha la yidhaahda kimista oo taqaanaan maaha kimis waxaa u taqaanaan sabaayad sabaayad baa u taqaanaan qaarna jabaati oo yaqaanaan waxa jira waa la xashaa waa la xashaa dumarka xaggeenna dumarka xasho warshada ma lihin inagu badan marka hablaha ayaa xasha waxooga weliba ku xooga leh markay badan tahay dad badan loo sameynayo jabhada iyo makac waxaa loo sameynayo ciidamadana dumar baa u duba jiray badi badi way jireen nimanka ugage muuse wuxuu qaabilsanaa 85 markuu yimid dabadeedii kuwa kimista xasha ayuuha waxa jira xoolo loo qali jiray markii dambena wuxuu dalacay darajada xoolaha lasoo guro kuwa u qaybiya ayuuha muxuu noqday mujaahid kimis xashe ayuu noqday salaamu calaykum idil mujaahid kimis xashe ayuu noqday marka la xashay haweenka Soomaaliyeed wallahi maana been idin sheegayna dadka markhaatiga aanu kala furaa salaamu calaykum markhaati ayaynu kala furaynaa dadkan is haysta si aanay isu laynin taas waa qodob qodobkii labaad markii 87 la soo gaaray isaga iyo niman kale ayaa waxay damceen inay nin siilaayay loo oran jiray haysan jiray dilaan dabatan meel bay u galeen ninka la yiraahdo erro inaadeerkii ayaa ogaaday inay dilayaan gudoomiyahoodii iyo kuwii madaxda ahaa la socday muuse biixiye kuwa kale ay u galeen oo ay dilayaan ayuu soo sheegay waa erro inaadeerkii kasoo sheegaya waa la xiray isaga ira kaahin kala socda korneelada dhammaantood waa la xidhxidhay way xidhnaayeen 88 markii dagaalka la soo gelayay Itoobiya lagu xiray oo iska xidheen waxaa lagu eedeeyay qabyaalad iyo dhul jiif u noqdo madax oo doonaya sabataaj inay ku sameeyaan gruubkiisa oo ay dilaan ninka siilaayay la yiraahdo wallahi waa dhab been idiin ma sheegayo dagadis taasu markaana qaabilsanaa 90 markii la soo galay 88 markii laga noqday markaana muxuu qaabilsanaa xiriir qaxoontigee loo guuray ayay SNM-ta dhulkeedii loo galay ayaa qaxoontigii dhul la dajiyay waxa la yiraahdo raashinka dadka u qaybiya SNM-ti ay keena markaana meel ay deegaankooda xashin la yiraahdo agteeda xere laga sameeyay ma garanayo dhul cad la yiraahdo ayuu waxa ahaa qoladii raashinka dadka u qaybinaysa welibana uu qabyaaladay raashinka dadka loo qaybiyay ee rubuc rubuc la siiyay Soomaadarag markaana taasu noqday welibana uu ka qabyaaladay raashinka rubuc rubuc ayo dadka la siiyay kilo kiloga markaana taasu qaabilay been idin ma sheegayo wareysta cidda doonaysaan eeg weyn dadkii baan kala saarayna moogtay maanta runtayn ku kala saarayna waayo iyaga ku eedeeyay ninka erra la yidhaahdo wax dambi aanu lahayn sida awooday runtayn u kala sheegayna muuse markaana darajadaas u qaatay keliya keliya waxa uu dagaal muuse soo raacay markii 91 dalka la qabtay ee ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Tuur Maxamed Axmed Cali oo meesha qabsaday muxuu sameeyay dila meel la yidhaahdo oo ninka darawal la yidhaahdo maanta ay wada socdaan uu ciidanka wato ayuu isna ciidan beeleed soo kaxaystay waa markii keliyaha maato halkaa joogta oo raggii ka kaca ka tegey oo beesha samaroonka la yidhaahdo oo kuwii dila ku laayay dila ku laayay aqlad suldaanad yani ayuu ku laayeen isaga iyo ninka darawal ay way isqariyaan yani waxba isuma sheegaan dadkani way isu qariyaan wixii ay sameeyeen dunuubtii dambigay sameeyeen
لكن حقنا يا حق آخر ما يالو ما يالو حلو قرية تانا وما ننتي كلية هيد وكم مشاهدوبي وكم مشاهدوبي مركو هرم وها مشاهد كيمس أما مشاهد صبايا بوها مركان تنبع إن رين تون كيلو سوق قرينا أرجو سجيب دلال لقى أرجو سنة هي استجى يا عبد الله دراول كمان تحس بكوتا أو عيدا كوتا السوقنا أول السعودو سراكيش السعودي هاي أي هالك كل عين ماتو دور بقول أوقفت دوب بقول باله ده مرت دوب بقول يكنت باله أنت سكوير كقبتين مقالة دليل واحد هاد مركا ماشي عاصمة دو واحد أوضل أي هاي مركانا دات كشعب كا أيو كأرجو سي داس مشاهد داس مشاهد way hay halka ka kale hadba waxay raahdeen qodobka labaad ay ku ololeynayaan waxay raahdeen wuxuu difaaciya Soomaaliland because waa mujahid kimis yeah mi difaaciya ma taqaanan ma maqashan inaan aad u yar dhowr iyo toban jir wax la yiraahdo rahma rahma la yiraahdo iyo inaan kale oo iyadoo dhalinyaro ah oo antifiyada ka daawada iyo miidiyada iyadoo wax la yiraahdo magaceedii ma xusuusa laakiin ina qoocha la yiraahdo aabihiin magaceeda caana waxa la yiraahaa ina qoocha la yiraahaa labada hablood ayaa looga baxay oo ku ololeeyay ciidanka dagaal gelinta ciidanka wallahi labada hablood soo wariyay marka dagaal gelin la yiraahdo muuse hadeen wax kale iska ilowno ilaa ma oran karo saddex sanado ciidan ha fahima maasha Allah idil abdullah fahima ayaa soo wariyay waayo ma oran karo ina ma yaryar oo kayimi geel kayimi ama tuulooyin kayimaan ciidan ahayn ayaa saddex sanadood ciidankii la dhisay loo diibay ee 20,000 shaar qaadanayay ayay eryadeen ma oran karaan laakiin waxaan daawanaynaa in labada hablood ay muuse eryadeen because ciddu u dhiibtay isag midkoodna dagaal ma garanayaan manay gelin waana fulayaal because ninka SNM joogay in raashin isku qoray inuu kimis dumarka la xasho miyuu difaaci karaa dal qodobkaasna waa qodobka ay leeyihiin السنم بو هاي دل بو دفاعيا كاسي دل ما دفاعي كرا مايا ارفو نين تلاي داخو واو دا قرانا سارقي عدير هدي حدد كورو مو يقاني قوري غو دا ايا اوريجينالي دد دفاعي دا قران كا سوماليا دي يقاني كورنايلا دي اغو بدنا سوماليا دا قال كي 77 غالي رقي شهادوين كا كو قاطي لحلي يبا كمي دها انتا سون نين nin gacma dheere miyaa loo dhan jiray sumingi maxkamadaha yaani waxa ragii waxa baciida ka badan waxa ahayn dadka ugu saraakiisha badnaar heer uqooyiga adeerradii cirro wuxuu ka yimid guri qaranka Soomaaliyeed laga difaaco leg qodobka saddexaad ay ku ololeeyaan waxa weeye aqoonsigu Soomaaliland u keenay oo Itoobiya aqoonsi ka keenay ayay dhahdeen Itoobiya ayuu aqoonsi ka keenay oo aqoonsi iyo qaranka u keenay bay dhahdeen muxuu keenay balse bicaru dhageysta waa saddex daaqado bay ku ololeeyaan wuxuu ahaa SNM iyo marka labaad waxa weeyaan waa qaranka difaaciya iyo ka saddexaad oo aqoonsi saddex daaqado bal iyo qabo ki aqoonsiga soo haray berigii hore adduunyadu iyo dawladda Soomaaliyeed iyo adduunyadu waa wax oran jireen wadda dimuqraati oo istoorta oo nabadgelyo haysta oo allahu salla ala maxamed marka Soomaaliya ha iska deyso hal la wada hadlo adduunku sidaas u yaqaanay waliba waxa laga dhaadhiciyay oo anigu umaan aamusin kamaan aamusin laakiin waxa laga dhaadhiciyay caalam bay qaateen dowlad gaar ah bay qaateen waxay noqdeen maamul gaar ah Soomaaliya ku darsadeen sida awooda hal la ixtiraamo waa la laayay waa la duqeyay waa kaas marka waxyaalaha noocaas ah nabadgelyadu ka mid tahay ayaa lagu ixtiraamayay adduunyada ku ixtiraamtay runtii because intii kale the face of Somalia ma yahay nabadgelyo ma yahay sanin badi waana keeni kar waa laakiin iyagu 91 kiiba nabadgelyo kana Cabdi Raxmaan Tuur ninkii loo dhintay nabadgelyo markii dadku inaan islaynin way jabhad bay ahayd caraysan oo aad u caraysan oo muddo dibadda joogtay oo dhalinyaro yar oo inuma yar oo jirayaal inuma yar oo yaani jabhada marka way caraysnaayeen ninka Cabdi Raxmaan Tuur Maxamuud Axmed Cali loo dhintay ilaahay waxa uu naxariisto waxa uu family aad iyo aad genius oo ah xagga waxbarashada oo aad garanaysaan mar labaadna aan idin ku celiyo Maxamuud Axmed Cali oo aabihii waxbarashada ahaa ayaa aadan buu ku dhashay ninkani Cabdi Raxmaan Tuur calan buu ku dhashay marka waxa aan fahamli genetically awoogi waxbarasho ayay ahaayeen Soomaalina u faa'iiday ba ahaayeen ninkaas yani markii waxaan ugu noqonayaa waxa ka yimi fahamligaas u ka yimi Soomaalina wuxuu qabtay ninka erra la yiraahdaa waynu garanaqayna cadaaladeenu ugu garanaqayna maanta waayo wax isku haystaan doorasho marka
عرو هدي الأوران أي حتة نبتقلية الصوماليات هي أقوى الصوماليات دبلوماتيك أهان سياسة يعني الصوماليات وعرو نيكو قد حين كان أمدا الصومالي نبتقلية كسوء علين كان داد كان أما الصومالي لنها الشيكتان أما وقوي هلا الشيكتو أما الصومالي با انتي دكال النبت كل النولان كان يجيسكو وانيكا عرو اللي راح يسونا وحي راح ذان وحكينا يا أقوصي قدب كاو الدبية وحو الدنيا دو داريقا هوري انتا سيكو احترامي سي النبت قليا دا اي انتا اي دورشادا عن دوالكو كادعين اي انتا سلو احترامي وقاوي وقاوي انتو لار كوردن كبحيي لار كوردن انتو كبحيي اي سلو قاوان او سوغا با كادعين لا تيبا حقي النبت قليا دا اللو احترامي وكا قاوي وحلا حرو لين لسيو حبله يريرا اي ارمد يريرا چهل بو كبوحيي إسلامي هي أضياشي تشيل بو كبوحيي دع يا باب مساكينتي أغانتي وح الله علي وحي ماشي يا ليبا وحو كدقي قبيل إيا قويس بو كدقي أورغويدا وقاوية وفكستو أو حضني وحري وفكستو أو نول لغا قاضي وبيريسي وكا قاضان ايو وحري الدوين ماركا سعرقتي إيا دول ليا بيحي وادون كلاي واتس قوين عن وام حدد كي اينو ريكورد أوجليني وام حي وحني اي دورتين ووليبا مسؤولية دادوك مركي دورتان وح اي بارلمان نليهين قفك اللي ايج ماي وحل ايج يا دادك القفك اي دورتان وان نوعي what's going on مركا وحا كاركتر كدادكا صوبح يوايو وحا هالكا بارلمان بارلمان member of بارلمان ودادك اي كوكيليهين مركا وحل ايج يا دو يدو ايج سي ميساميسا بارلمان بيليهين دادكا دورتي او one man word for كود دورتي what kind of human دادكا قفكا دورتي نوعا دورتي what kind of parliament dadku waxan ku daawanaya sharciiga haye ee waxan ku daawanaya adduunku waxan buu qiimeynaya waxa la galiyay blacklist ee la galiyay muusa galiyay waati siyaasadda arrimaha dibadda ee aqoonsiga sheegay wuxuu isku doontay wax la yiraahdo MOU waati si qawsi dagaalka ka horreeyay wuxuu galay dagaal isla meesha dhexdeediya oo 8 bilood oo dad garaacay iyo anti taala human rights ka hadlay European Union ba ka hadlay adduunka oo dhan ba ka hadlay iyo sideed bilood iskala dul taagna dad madfac iskala dul taagna war ka daa war dad kala leenaysa waa maxay waa maxaa dadka ku leenaysa waxa weeyaan waa inay aqbalaan waa inaan qof iga soo horjeeda yeelanin gow gow wixii waa heystaba uu ku riday dad masaakiina ayuu ku riday waliba dadkaas maxay ka cabanayeen بقول يسقال إيه لباتنين أو أقويهن كوديو معلمين توديو وحقرت كوديو أو لدلي أو إسقو عيدا كهيستا مقالة دورنا كوريكسن أو شن حركة ديجن أو هر إيه هرين مقالة دا كتش ردد كلا ليني نوشي عيد الله ينسا هل قفبا لو سوق قبن وعي وين مدهرادين مدهرات كيبال قولا يعرو تودي بل لغي سفي عام بل سيدو قاوية من انتو سيا موسي سيدو قاوية ماشن با يدد كي ريروغويغا ها يدد كي سوماليا دا كلا أي ما هي تي ما تشيرني يعني لهين نبت قلي أي هايستان وضد الديمقراطية هايستا أي ضد خصوم عليه دور من ولا لهين سماها هذا هذا وأي ما خاطف رأس سماها ساس الشلة إلا لها معه كده بيسي هذا ماشي وقوي مال ولب وكقوي لنا ولبا وكقوي حق نبت قلي ده وكقوي حق السياسة ده وكقوي حق النقالها وكقوي لنا كستو حق النقك أيو كقوي وكقوي حق إدارته يا أشح صومال النمو أيو كقوي حق الدين تو كقوي لنا علبة كقوي وين كدا والله دتك وصومال ما بحب أنت دتك رجوع دتك الله هو إسقبته أو عين كان أو يعني لنا علبة كقوي وسير هذه سعيبة لتعين حبلها يرير بعاية يام يدد كوه أفر إيه لباتنك ساعة عاين إلا أفايين كيسا رماه قداه كوه نوع ولي بعض وحي قارين إني قال لما قاتان وإسخاويان وحي قارين إن السبيد دو دي موسى كقاويان السبيد دي كيل يدد كوه الدنيا دو حيستان السبيد لقابا مارمن لقابا مارمن السبيد دو وميشد كسو تشيد دو وانا لقوه قول يان السبيد ده وقاوي وقاوي ورما يخدقان بعض ريا nasriyati somali nimo iyati ay deegan ahaan u lahaayeen ee somali halkii ka soo galiyeen intii buu ka qaabay mar oromo qoray mar maxaara ayuu qoray mar babeel buu qoray nasriyadoodu wixii ta qaawi khaatiga nu kala fureyno ma ogtay dadku in la kala qabna somali waxa uu kala sheegnade runtu waa inaanu kala sheegno way sayaan dadkani waxa kale oo maanta uu ka qaawiyay MOU wax la yiraahdo isku doonti MOU
isaga aan siyaasadda yani ka daboolan isaga iyo waxa uu meesha keensadayba oo aan 9 times 9 hadii la yiraahdo isu gee aan oranayo 120 yani aqoon hal qowdar halkay ka taaganta siyaasad uu siiro ka yasiiro wuxuu yiri si toobii tagu wuxuu qaadaba dhulka badaba qaado ciidan iyo ka sameeyso corridor meel aad ka soo gasho 69 kilometer 120 kilometer kar samayso 20 kilometer oo square 20 square iyo 20 square waa 80 kilometer oo square dhinacaana badda gudaheeda dhinacaana maxay tahay bariga waa square qaata iska qaata 100 sanado muxuu dhaafsaday keliya aqoosi noogu dhawaaqay si aan meesha ugu soo noqdo Ethiopia they know